waxa goor dhow istaagay dagaal xoogan oo ka socday gudaha magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kaasi oo u dhixiyay ciidamada dawlad goboleedka Hirshabeelle iyo kuwa isugu yeeray maamulka Hiiraan State waxana uu geystay dagaalkaasi qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo waxyeelo kale ayada dagaalamaya ayaa isku haysa siyaasada isdiidan iyo xagga maamulka waxana haysadani ahayd mid soo jiitamaysay muddooyinkii ugu dambeeyay inta la xaqiijiyay tirada dhimashada waa 6 ruux oo labada dhan ah halka dhaawacna 7 uu ka badan yahay qaar kamida odayaasha magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku guuleystay in labada dhinac ee dagaalamaya hoggaanadooda ay ku qanciyaan joojinta dagaalka isla markaana qolo waliba ay dib ugu laabato taliskeedii hore laakiin wali magaalada waxaa laga dareemayaa sansan colaadeed iyo sidoo kale in dagaalka uu mar kale dib u qarxi karo mid ka mid ah saraakiisha dhanka dawlad goboleedka Hirshabeelle oo difaacaya dhankooda ayaa ku dooday in dhinac kale ay yihiin maleeshiyaad ka soo horjeeda nabadda iyo xasiloonida magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan haatanna dagaalka uu yara qaboobay waxa yaalanay koox mucaarad oo waxay sabani wax ka maqan iyo wax ka jira aan la garanin oo madan jehe iyo nool bugu jiro Hiiraan ee toban madaxweyne isku soo saarin iyo ciidanka maamulka gobolka oo dowladda ku shaqeeyay marka walaal waxa weyn dadkaana waxa weyn magaaladan teedaba una qabtay inaad ka fuushin waxa ay u gargaar ma keenan wax aad iyo tarasho mashaariic oo gobolka la keenan laga ma fuli karo oo waxay keenan wixii dhamaad ee ka dhawaa siyaasadda magaalada iyo magaalada magaalada isku xira hada dagaalku u istaagay oo gaasha garanka istaajiyay ee iska sana xaruntay ka soo baxday dib ugu noqotay magaalada hadda gana ku yidhi waxay dib u soo noqdeen hada magaalada iyo loo soo saaray ee insha Allah alaabana xal baan laga gaari doonaa habad hadda xal ma noqonayso oo gaasha garanka hadda kulli kala qaaday geesta kale afayeenka maamulka isugu yeeray Hiiraan State Maxamuud Saxana oo la hadlay dhankiisa Shabeelle ayaa sheegay in wali ay iyagu gacanta ku hayaan qaybo badan oo magaalada Baladweyne ka mid ah waxana uu tilmaamay dagaalka wadarta guud ee dhimashada iyo dhaawaca xal ilaa iyo maanta 6 ruux oo dhimasho iyo dhaawac intaas ka badan dhimashadu annaga la waa 3 dhaawaca iyo bay laba dhaawaca iyo dhimashada waxa kaga ah 6 qof oo kulli dhaawac ah iyo dhaawac oo adigu inta ka badan gawaarida la gubay aad sheegtay yaa laga gubay baabuurta iyaga laga gubay xitaa dadkan ay wadadooda dhashay maxaabiis baan ka qabanay laakiin ina hooyay ku baxsadeen oo waan siidayna waa daada iyo dad la soo qalday waa kale ku sheegaya nimanka tawar laga keenay suuqa nila ee hadda qaar ku dhan maxaabiistoodii hayno inay ka waatoodaan anagu dili meedo waa siidayna ku wada wariya waa waad xaqada marka taagnay lama soo kala dhex galin walaal marka ka saarnay meesha nimanka waa soo laa ka daba tigina baa layiri haddaba taga awgeed hadda waa ku odayaashii hormaraya wili ku sii kumay fariisan marka waa yaa si aan looga daba tigin wayaan mooyaan cid hadda loo kala waa waan celiyo mise waa looga joogaan dad caawa waa ma keenay xaaladda magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ah mid alowsaha lah iyada oo mar walba laga baqayo dagaalka inuu dib u qarxi karo maamulka Hirshabeelle ee uu madaxweynaha ka yahay Cali Guudlaabe ayaa lagu eedeenayay muddooyinkii ugu dambeeyay in gobolka Hiiraan xaaladaha ka socda uusan waxba ka qaban isla markaana maamulka gobolka Hiiraan iyo bulshada gobolkaasi ay yihiin kuwa isdiidan. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.